wararka laga helay Talyaaniga ayaa sheegaya in 3 qof oo Soomaali ah laga helay cudurka corona virus oo farabaan ku haya dalkaasi. Abubakar Nuur Hussein oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka hawlgala gobolka Lombardia ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ka warbixiyay xaaladda guud sida ay tahay kadib waraysi uu siiyay warbaahinta. Dr. Abubakar ayaa xaqiijiyay in la hadda cudurka corona virus uu haleelay ilaa 3 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo uu tilmaamay in 2 ka mid ah ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ah ee Roma, halka qofka saddexaadna uu joogo gobolka Lombardia. Sidoo kale waxa uu intaasii ku daray in xaalad degdeg ah uu ku jiro dalka, isla markaasina isbitaalada banaanadooda laga dhisay taandooyin si loola tacaalo dadka faraha badan ee uu soo ridanayo cudurka corona virus oo markii hore ka soo bilowday dalka Shiinaha. Talyaaniga ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo inta badan tahriib ku galay dalkaasi si ay uga sii gudbaan qaarada Yurub. Dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale noqday waddanka saddexaad oo sida daran u saameeyay corona virus, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen 179 qof, iyadoona uu cudurka haleelay in ka badan 4,600 oo qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka Star TV.